marka aan wax yar dulmar idin siiyo, warbixinada shirka aan idin sheegay, ra-iisaluhu uu shirguddoomiye habeen walba, hay-ad walba hawlaha loo diraa, hawlaha gobolka Banaadir loo diro ayaa waxaa ka mid ah inay kasoo warbixiyaan tirada meydadka ee maalin walba la geeyo qubuuraha. Waxaan soo bilownay inaan gudbino tirada meyd ee qubuuraha la geeyo maalin walba 19-kii bishii tagtay ilaa caawadan waa gudbinay warbixintaas. Waxaan filayaa caawa inay 33 bas masaas may caawa 33 meyd ayaa lasoo aasay maanta. Tiradii ugu badnayd 32. Tirada ugu badnayd oo aan gudbino maalin qura waxay ahayd 49. Tiradii ugu yarayd ee aan gudbinona waxay ahayd 22. Waa 19-kii ilaa 1-da bisha May oo maanta ah. Waxay cagacagaynaysaa marka 500 ku dhowaad